بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. walaalayaal waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo ramadaan. waxaanu qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo tilmaamaysa bishaan barakaysan oo ramadaan fadlaa-isha iska leedahay iyo axkaamta ku tacalluqaysa bishatan ayaanu ku dhex jirnay. halkan waxaanu ka gelaynaa darsigeennii sagaalaad ayaanu ka gelaynaa. halka kan darsiga kan waxaan uga hadlaynaa muqadamadii aynu ku soo qaadanay amase darsigeennii sideedaad aakhirkiisii xugun aynu ku soo qaadanay oo ahay waddan walba amase maaragtay naaxigo kastoo adduunyadan ka mida waxay ku soomaysaa madlaceeda oo waxaan ka soo hadlaynay waxaa la yidhaahda ikhtilaafu lmadaalic, axkaamun tatacallaqu biikhtilaafi lmadaalic, axkaamtii ku tacalluqaysay madaalicda bishu ay ka dhalanayso sida markaasi ay isu khilaafsan tahay oo u kala duwan tahay axkaamta ku tacalluqaysa ayaanu soo qaadanaynay. darsigaasu marka wuxuu ahay darsi aada iyo aada u muhiima ayuu ahay. wax badan la isku khilaafo ama laga hadlo weeye. marka waxaanu soo qaadanaynay xadiis oo saxiixu muslimka ku yaala oo la yidhaah xadiisu kurayb la yidhaahdo ayaanu soo qaadanaynay. xadiiskaas marka xadiis dheer ayuu ahay, bacdi axkaamtiisa ka mida waanu soo qaadanay. marka hadda darsigeennan sagaalaad xadiiskaas ayaanu ku dul maraynaa iyo macnihiisa, axkaamtiisii noo socotay oo a'imadii muxadisiinta ahayday iyo fuqahadii fahamkii xadiiskaas ay ka qaateenne waanu ku soo laabanaynaa. xadiiskan waxa waaye xadiisu kurayb ayuu ahay. ninkan la yidhahdo kurayb wuxuu ahay gabadhan la yidhaahdo umalfadli bintilxaaris ayuu mowlaheeda ahay. marka waqtigii waxaa weeye sayd mucaawiye uu joogay oo markaasi imaamka uu ka ahay arla shaam ayaa markaasi waxaa weeye xaaje ay leedahay umulfadli binti xaaris ayay waxay ugaga dirsatay kurayb ay ugaga dirsatay. marka xadiiskan wuxuu ahay anna umalfadli binti lxaaris bacasathu ilaa mucaawiya bishaam. kurayb waxaa weeye umulfadli bintilxaaris gabadha la yidhaahdo ayaa waxay u dirsatay xaaje ay laheeday sayd mucaawiye oo jooga arla shaam jooga. shaam markii la leeyahay waxaa weeye ciraaq iyo suuriya iyo maaragtay urdun iyo dhulalkaas weeye. marka waxa uu dhahay kurayb asagoo arrintaas ka waramaaya, waqtigaasna waxay ahaaday waqti bishii ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay ayay ahaaday. kurayb waxa uu dhahay faqadimtu shaama, shaam ayaan galayoo aan tegay, faqalaytu xaajatahaa, shaam ayaan tegayoo mucaawiye ayaan ugu tegey, danti ay laheeday ayaan halkaas uga soo sameeyey oon u soo oofiyey. wastuhilla calaya ramadaanu wa anaa bishaami, bishii ramadaan ayaa igu dhalatay anigoo shaam jooga ayaa halkaas ramadaan iigu dhashay ayuu dhahay kurayb. fa ra-aytu lhilaala leylata aljumucati, bishii maaragtay ramadaan ayaan waxaan arkayow dhahay habeenkii jumcada aheeday ayaan arkayoo habeen jumcaah ayaa bisha ramadaan waxaa laga arkay arla shaam ayaa laga arkay. marka haddee intaas ayuu joogayoo meeshaas ayuu ramadaanka ku soomay. kabacdi waxa uu yidhi kurayb isagoo arrintaas ka hadlaaya
suma qadimtu lmadiinata fii aakhiri shahri shaam waan ka soo tegey markaas ayaan madiine soo galay oo ayadu qaacidadii muslimiinta ah magaalo madaxdii markaas muslimiinta laga xukumaayo ah ayaan soo galay ayuu dhahay oon imiday bisha ayadoo ramadaan aakhir ay tahay ayadoo marka bisha aakhir aheed markii aan imiday fasa'alanii ibnu cabbaasin mataa ra'aytum ulhilaala haddii waxa weeye aan halkaas imiday cabdullaahi binu cabbaas xabru caalim ulumma ayaa wuxuu is-su'aalayow dhahay kuraybow bishii ramadaan goormo ayaad aragteen kolkaasaan waxaan dhahayuu yidhi ra'aynaahu leylata aljumucati annaga dadkeenni shaam joogay haddaan nahay waxaan bisha aragnay habeen jumca ayaanu aragnay kolkaas wuxuu dhahayuu yidhi ibnu cabbaas anta ra'aytahu adiga kurayba ma aragtay mase dad arkay ayaad ku soontay markaas waxaan dhahay yidhi nacam anigan kurayba ayaa bisha arkay wa ra'aahu nnaasu wa saamuu wa saama mucaawiya dadkuna waa ay arkeen dadkii markay arkeen waa ay soomeen mucaawiya oo meesha amiirkeedii ahay isaguna waa soomay oo habeenkaas jumcada oo bisha aan aragnay ayaa dadku ay ku soomeen mucaawiyana waa uu ku soomay hadalkaas markii waxaa weeye kurayb uu dhahay cabdullaahi ibnu cabbaas waxa uu dhahay saxaabiga jaliilka ah laakinaa ra'aynaahu leylata sabti annaga haddii aan nahay reer madiino waxaanu bisha aragnay habeen sabtiya ayaan aragnay waxa uu tilmaamayaa ibnu cabbaas habeenkii shaam laga arkay habeenkii ka dambeeyey inay ayagu bisha ay arkeen oo markaasi aragtidoodaas ay ku soomeen ayuu ka waramayaa cabdullaahi ibnu cabbaas marka hadalkii waxa uu ku sii diray falaa nasaalu nasuumu xataa nugmila halaasiina ow naraahu waxa uu dhahay ibnu cabbaas annagu ka mas-uulayno inaanu soonkeena wadanayno ilaa aanu ka dhammaynayno bisha soddonkeeda aanu ka dhammaynayno oo soddonka ka kamilayno amase aanu ka arkayno 29 markay dhammaato habeenka soddonaad bisha aanu ka arkayno waxaa yeele horey waxaan u soo marnay bisha muslimka inay waxa weeye 29na ay ku dhammaa karto soddonkana ay kamilo karto oo labadaas waqti ay bisha waxa weeye ay ku dhammaato marka waxa uu leeyahay ibnu cabbaas oo ku adkaysanaya annaga waxana khuseeya hau leeyahay aragtidii annagu aanu aragnay annagoo reer madiine ah ayaana khusaysa aragti kaleentoodoo meel kale lagu arkayne annagu taas ma raacayno xadiiskaasaa marka wuxuu tilmaamayaa si cad in wax la yidhaahdo ikhtilaafu lmadaalic ay jiraan ayuu tilmaamayaa marka waxaan dhahay yuu yidhi kurayb waxaan dhahay yuu dhahon ku dhahay ibnu cabbaas awalaa taktafii biru'yati mucaawiya wa siyaamihi ibnu cabbaas ow miyaadan ku kaaftoomaynin aragtida mucaawiya bisha uu arkay iyo soonka uu soomay arrintaas miyaysan kugu filnayn faqaala markaas wuxuu yidhi ou dhahay ibnu cabbaas laa ayuu dhahay ma nagu filna haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama sidaas ayaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam annaga uuna amray marka hadda xadiiska xadiis saxiixa waa a'imada oo muxadisiinta ama umahaatu sitaha intaan imaamulbukhaari ahayn waa weriyey xadiiskaas marka hadda u fiirso waxa uu leeyahay cabdullaahi ibnu cabbaas wuxuu leeyahay falaa nazaalu nasuumu xataa nugmila 30 ow naraahu annagu ka mas-uulayno inaan bisha kamilayno oo soonka soddonka aanu dhammaystirayno ama waxa weeye annagu aanu ka arkayno ilaan bil soon hadday bil kastaba soddon hadday dhammaysato kabacdi wax kaloo la raadaayo ma jirto in loo jeedo inaan loo jeedin isku mid waaye bil muslim ahoo bilaha hilaalka oo hilaal maaragtay bilaha hilaaliga ah waxa weeye ayaga waxay ku dhamaadaan
29 ama 30 wax ula jira ma jiraan 30 bisha hadday dhamaysato wax kaloo la fiiraayo ma jirto. arrintaas markuu yidhi waxaan dhahayow dhahay intaas ugama harin Kurayb oo asagu ka yimid arla Shaam miyaadan ku kaaftoomaynin aragtida Sayd Mucaawiye iyo soonka uu soomay Mucaawiye oo markaas amiirul mu'miniin ah miyaadan ku kaaftoomaynin markaasuu dhalaa mayow dhahay ma ku kaaftoomayno maxaa yeela haakadaa amarana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam annaga rasuulku alayhi salaatu sidaas ayuuna amray. xadiisku marka sidaas weeye oo waa maaragtay wuxuu cadaynayaa haakadaa amarana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka wada amarkaas muxuu yahay waa xadiis aanu soo mari jirnay macnaha amarana nabiyu sallallahu alayhi wasallam an natacabada calaa ru'yati madlacina waxa uu ka wadaa annaga rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaanu maaragtay meesha annagu bisha aanu ka aragnay oo madlaceena aragtidaas inaan ku cibaadaysano ayaa rasuulku alayhi salaatu wasalaam amray duuna madlacin aakhar meel kale oo markaasi bishu ka aragto laga arka annaga kuma jirno oo ku cibaadaysamayno kuna soomi mayno. macnaha muxuu u daliilinayaa markaasi xadiiska oon soo marnay suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati hilaalka waxaa weeye aragtidiisa ku sooma aragtidiisana ku fula kaas ayaaba waxaa weeye macnihiisu saas tahay u dhah marka annaga mar haddii waxaa weeye naaxiyadeenan annagu aanan bishu ka arkin mid kale ru'yo kaleentood kuma camal falayno. xadiiskaas marka waanu aragnay horeyna xoogaa axkaam oo ku tacalluqaysa arrintaas waanu soo marnay oo a'immadu markaa si ay qolo walba si ay wax u yidhaahdeen. marka hadda waxa weeye dadka markaasi jahooyinka caalamka kala jira hadday masalanba xajka ay aadaan xajka iyo waxaa weeye iyo soonku waa kala duwan yihiin. xajka waxaa dhacaysa in caalamkan oo dhan loogaga yimaado buqcadaas barakaysan la yimaado oo marka dadku markay buqcadaas yimaadaan oo xaramka ay tagaan ay ogaadaan ru'yadii oo markaasi xijaas aheeday inay markaasi khilaafsan tahay aragtida markaasi waxa weeye halkan oo maaragtay meelo kale laga arka ay khilaafsan tahay. masalan waxaa weeye xaramku wuxuu ku yaalaa xijaas uu ku yaalaa aafaaqda kaleo adduunka meelaha kaleo laga yimaado iyo waxaa iskhilaafay aragtida bisha laga arkay xijaasaa iskhilaafsan waa marka amuuraha xajka waay markay tahay say noqonaysaa xukunkeedu say noqonayaa waxa weeye ru'yada xijaasaa lagu camal falayaa sababtoo ah waxa weeye wuquufu carafa waxaa jirta acmaasha xajka qaar badan ayaa waxay maaragtay ku xiran yihiin waqti bay ku xiran yihiin. alxaju carafa markii rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu dhahayo waxa weeye wuquufu carafku uu ka mid yahay arkaanta xajka uu ka mid yahay mucdamu lxaj carafa weeye xajka mucdamkiisu waa carafo sidaasuu dhahay. haddii hadda qof qolo walba markay halkaas timaado aragtida ayadoo ay ku soo aragta waddankeedii ay ku camal fasho waa la iskhilaafaya shacaa'irtii dhammeed ayaa waxa weeye ayaa isla soconaynin dhibaato ayaa ka imaanaysa. laabudda marka waxaa ah ru'yada ahlulxijaas in maaragtay lagu camal fala laabudday noqonaysaa maxaa yeele mashaa'irta xajka iyo manaasidiisa oo xijaas ayaa la raacaya marka taasaa la raacayaa. laakiin hadda middan oo markaasi waxa weeye hadda aanu ku dhex jirnay oo ikhtilaafu lmadaalica oo waxa weeye bisha ramadaan oo la soomaayo ah khilaaf waa ka jiraa horena waa u soo sheegnay a'imo qabta waa jirtaa ru'yada muslimiintu isku mid waaye meel haddii laga arka caalam kale laga soomaa laakiin taas waxa weeye waxaa lagu xiray sida hadda maanta caalamka islaamka uu dhisan yahay ma aysan ahaa jirin. haddii caalamulislaam in la dhisa la rabana waa imaam keligiisa inuu yeesho waxyaabahan hadda markaasi duweylaadka oo isticmaarku uu qeybiyey oo kale arrintu ma aysan ahaynin. marka la leeyahay marka
isku haddii hal meela laga arko halkaasaa lagu wada camal falayaa waa imaamul acdamku markaasi imaamka weyn oo imaamul acdamka la yidhaahdo. qolooyinka markaasi barasaabyada ama waaliyaasha ahoo meelaha kala jooga laga warrami maaye inuu mid keligiisa hadduu yahay xukunkiisoo dhan ayaa ku fulaya. markaas waxaa weeye waa la raaca aimo badanaa qabtay sida aimada mucdamkoodu saasay qabaan. laakiin hadda cid xakunta maanta ma jirto. wadamadii caadiga aha wadan hebel hadda loo yaqiinayo arrimahan dambe markaasi ku abuurmay oo isticmaarku uu magac u bixiyey ayaa hadda waxaa weeye ayagii laftirkoodii hadda sii midaysnayno dadkiibay maaragtay hadda qof hadda gacantooda ay ku jiraan isa jira. hadda sidii soomaaliya oo kale imaam keligiisa oo hadda xukunkii soomaaliya gacan ugu jira ma jirto. waa arrinta faraaruq iyo sii badinayso dadki inay xukun iyo maxkamad ay yeeshaan sii fogeynaysa weeye. marka waxaa la rabaa ikhtilaafu lmadaalicu xadiiskaasaa loo daliishadaa. waxaa jira hadda dadka hadda asmaantii horo waxyaabo aan jiri jirin. dadku waagaas caalamul islaam wax kooban ayuu ahay oo dhulkan la yaqaano oo waxa weeye eshiyo oo iyada laftirkeeda wada la aqoonin oo dhulkan hadda muslimiintu caamka ku yihiinoo xijaas iyo markaasi shaam iyo dhulalkaas ayaa la yaqiina iyo bacdi afriqiya kamida iyo sidaas ayay arrintu ahaaday. hadda waxaa jira markaasi haddii la aado qaaradahan kale oo markaasi america la aado oo amriika aljanuubiya iyo markaasi amriika shimaaliya lasoo kala aado oo la aado dhulalka kan markaasi waxa weeye yurub ay degaan la aado oo muslimiinta hadda ay tageen. dadkaas waxaa weeye markaasi waxaa aad iyo aad ugu adag bisha ru'yadeeda iyo aragtideeda iyo zaminka soonka oo waxa weeye waqtiyaashu ku dheer yihiin. wax badan ayaa soo baxayoo culummada fuqahada ahu iyagoo dhulkaas arag arrimahaas aan ogaanin ayay axkaam ay ka sameeyeen ayaa jirta oo hadda kutubta ku taala. waxaa jirta culimo la yidhaha culamaa ulhay-a waa sida hadda juqraafiga kale oo ayaguna kasii warrama arrintaas. dadkaas hadda inay taqliidsadaan meesha hadda waxa weeye arlada ilaahay ugu barakaysan oo xaramka haddii halkaas marka waxa weeye ru'yadu ay ka sugnaato inay ayaga hadda dadkaa iska raacaan maadaama ayaga ru'yadoodu wax badanoo dib u dhac ay keeni karayso inay hadda halkaas ay iska raacaan wax dhibaataa kuma jirto. maxaa yeele su-aalaha noocaasa ayaa waxay ku bateen zaminka kan culummada in la soo weydiiyo ayaa badatay. marka dadkaas waxaa weeye waxay iskala qabsanayaan halkaas marka muslimiinta uun mucdamkooda u joogaan xaramkii ilaahayna uu ku yaalo halkaasay iskala qabsanayaan. laakiin ummadaha kaleentood oo waxa weeye madaalicdoodu ay markaasi cayaanan ay tahay oo bisha caadiga looga arkaayo madlacooda ayay ku camal falayaan sida xadiiska hadda kurayb uu yahay oo ibnu cabaasna aada maqlaysaan hadalkiisa aada maqlaysaanoo saxaabi jaliil oo xabru caalimul umma ah arrinta markaasi uu ku jawaabaya aada maqlaysaan. marka waxa weeye isqa qabsiga iyo dhibaatada in la iska daayaa loo baahan yahay. in dadka meel kaliya lagu jiido iyadoo bishi markaasi dadkaanu ay arkayaan oo madaalic ay iska leeyihiinne hadda markaasi waxa weye ma suurtaabayso. maxaa yeele ibnu cabaas ayaaba diiday arrintaas. arrintaas waxa uu ku diidayene in arrintii ikhtilaafu lmadaalic ou jiri karo ayaa markaasaa laga qaadanayaa. maxaa yeele waktigaas hadda waktigii sayd mucaawiya oad garanaysaanoo waktigii khulafaa u raashidiin bacdigooda aheed waaye muddo badanna la soo joogay muslimiintana caalamka ay ku faafeen. laakiin waagii hore oo markaasi sumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati oo hal maro la wada soomaayey wakti waxay ahayd caalamka muslimiin aysan kala jiri jirinoo xarameynkaas iyo markaasi meelo kooban oo uun dhulkaas loo badnaayooba la iska warqabay ahaaday. madlucuna markaasi waxa weeye mutaxid ou ahayo waxa weeye ou midaysnaa ayay ahaaday. laakiin haddii caalamka muslimiinta ay sii fogaatay oo islaamka caalamka uu sii galay in axkaam kale ay timiday oo ikhtilaafu lmadaalic xukunkeedu uu dhashay ayaa laga qaadanayaa. marka wax kastoo zamin kasta soo diriyane waa in markaasi wax laga qaataa weeye. marka haddee ikhtilaafu lmadaalic xadiiskaas ayuu ku sugan yahay laguna garanayaa
waana weeye xadiis saxiixana weeye. marka hadda xadiiskaas halkaas aan ugaga baxno waxaanu soo qaadanaynaa oonu casharkeenaan ku dhammaystiraynaa axkaam kale oo aanu sii geli doono. soonka waxa weeye xirashadiisa oo habeenki ah waa shay markaasi waxa weeye rugni ah weeye. waxaa kaloo markaasi jirta waxa qofka saa'imkaa oo haddii uu soomo inuu la yimaado ama uu ilaaliyo laga doonaayo ayaa maaragtay yaa jirta. marka niyatu soom iyo wamaa yundabu lisaa'imi qabl ficlu waxa weeye qofka saa'imka niyada laga rabo iyo qofka saa'imka waxyaabaha markaas loo sunneeyo inuu sameeyo waxaa kamida saxuurtaa kamida, afurkaa kamida oo la dedejiyo, waxaa kamida ducada la duceysanayo cinda alifdaar la duceysanayo markii la afuraayo iyo wixii lamida. waxaas qayb ay noogu imaan doonaan. marka hadda bal waxaanu bilaabaynaa niyada soonka markii la soomaayo. hadda waxa weeye soonku markaasi waqtigiisa waa soo qaadanay oo hadda baaqiga uu ku yahay sadrul islaam iyo wixii ka horeeyey iyo soomkii ahlu kitaabka sida uu ahayna waxaanu ku soo qaadanay casharadeenna hore ayaanu ku soo qaadanay. marka hadda xadiis oo laga wariyey umunaa xafsa oo zawjadii nabigeena ah calayhi salaatu wasalaam gabadhii sayidina cumar bn khadaaba xadiis markaasi ay warisay ayaanu soo qaadanaynaa. xadiiskaas waxaa wariyey asxaabu sunan ayaa wariyey oo markaasi asxaabu sunan abu daa-uud iyo tirmidi iyo nasaa-i waaye. ibnu maaja xataa waa lagu daraa. waxaa kaloo la wariyey ibnu khuseyme ayaa la wariyey, ibnu xibbaanna waa la wariyey oo saxiixooda ayay ku wariyeen ayaguna oo xadiiskaasu xadiis saxiixa weeye. marka xafsa waxaa laga wariyey oo zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga zawjadiisi ah wa radia allaahu canha iyadana allaha ka raali noqdee ana rasuula اllahi salى اllahu calayhi wasalama qaal man lam yujamic الsiyaama qabla اlfajri falaa siyaama lah. rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qofkii aan la imaanin oo niyada aanan gelin fajarka salaada subax lagu dukanayo ka hor soonka aanan niyeysanin falaa siyaama lahu yu rasuulku wax sooma ou leeyahy ma jirto, soonka ansixi maayo. soonka waxaa weeye waxaa la rabaa fajarka saadiqa ka hor markii waxaa weeye qoraxdii ina dhacday la afuray ilaa fajarka saadiqa intii laga gaarayo. fajarka saadiqa waxaa la yidhaahdaa fajarka haddii ou dhasho waxaa weeye wixii markaasi soonka laga soomaayo o dhan ay xaaraan noqonayaan oo waxa weeye cunto la cuni karin, wax la cabi karin, wax la jimaaci karin, arrimahaas ay reebtoomaan oo soonka uu ka bilaabanayo sidaa hore aanu soo marnay. rasuulkeenu marka wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam qofka niyada aan jamcin, macnaha niyada waxaa weeye aan niyo la imaanin weeye. waxaana caddayaha riwaayad kaloo waxaa jirtay man lam yubayit الsiyaama qabla اlfajri falaa siyaama lah. rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam qofkii niyadu aysan ku baryin fajarka hortiisa wax soomahou leeyahy ma jirto oo sooma ka ansixi maayo. macnaha waxa weeye markaasi soon saxiixa ma laha weeye, saasaa laga wadaa. marka niyatu soom waajib waaye kula leylatin fi ramadaan. maxaa yihi xadiiska nabiga calayh الsalatu wasalaam man lam yujamic الsiyaama qabla اlfajri u dhaha nabigu falaa siyaama lah. iyo riwaayadaas kalentoodo ah rasuulka u dhaha calayh الsalatu wasalaam man lam yubayit الsiyaama qabla اlfajri falaa siyaama lah. marka waxa weeye maalin kasta cibaado mustaqilaa weeye goonideeda, waa sidii salaadoo kale. adiga hadda salaada haddaa tiraahid waagii salaad aan bilaabo salaad igu waajibtay inaan cumrigeyga markaasi salaada aan dukanaayo ayaan hal mar niyeyste way iska gelayaa amay ansaxaysaa? waa maya weeye. marka taas ayada saasay la mid tahay. laakiin haddii ilaahay yidhaahdo xadiiskaas qeybta yaroo ka dhiman iyo xadiis iyo markaasi qeybo kaleo axaadiista ayaanu soo qaadan doonaa. hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. hada wbilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.